munaasabadii ka qalinjabinayay in ka badan 160 arday oo ka baxay dufcadii 12aad ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Laascaanood maamulka jaamacadda Nugaal Ugaaliye Waxgarad ugu horeeyo Aqil Axmed Horif waxaan halkaas ka hadlay masuuliyiinta jaamacadda Nugaal oo ka warbixiyay marxaladii ay soo martay jaamacaddu iyo kuwa iyaga imika jooga oo idinla hadlaya waxaa soo dhow waqti aanan noolaan doonin masjid jaamica oo 100 sano in la eeg jira maanta waxaa ku tukada aniga iyo inta lamidka ah oo intifaacaya jaamacaddan iyo deegaankan waxaynu u diyaarinaynaa dadka soo socda 20 sano 10 sano 100 sano iyo qarni iyo inta adduunku uu jiri doono dadkeenna maanta waxa aynu beerno sida loogu beeray masjid jaamica ardayda oo hambalyeynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo waqtiga ay soo galiyeen waxbarashada ilaahayna waxaan uga baryaynaa intaasi kadib waxaa hadalka isu dabamaray ka soo qaybgalayaashii munaasabaddaasi qalinjabinta ahayd maqalin bedelanaysa ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cilmigooda ka dhigo cilmi lagu intifaaco oo dalka iyo diinta iyo wadamada islaamka oo dhan kuwii wax tara runtii ardayda ka qalinjabisay jaamacadda ee soo dadaashay ee maanta dhammaysatay heerkii koowaad ee jaamacadda bogaadinta koowaad ardaydaasaan siinayaa bogaadinta labaadna waxaan siinayaa gudoonka iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee heerkan soo gaarsiiyey ardaydan iyo kuwii horeba maanta waxaa raadkeedii muuqataa oo ka dhisan waan ugu mahadcelinayaa jaamacadda waxa weeye wasaaraddii tacliinta soo dhowaada iyo ardayga yahay qofku marka uu ugu hiilka badan yahay waa markuu waxbaranayo oo yaa u hiilinaya xaq ilaahay baa kala jira oo xaq waalidkii baa ka wada xaq macalinkii baa ka wada xaq dowladdii baa ka wada kan insha allah waa mahadcelinaynaa waxaan kaloo u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa dhammaanteed wiilal iyo gabdho waxaan leenahay hambalyo runtii waa xilli wanaagsan waa waqti aad goyseen iyo shawt weli laakiin jaranjarooyin kala harsan insha allahu tacaala u baahan soo dhowaada ma fiican tihiin kulankiinna waan ki faraxsanahay ana saciid jiddan an akuuna baynakum min ardi suudaan ila ardi soomaal وأشكر جامعة نقال على هذه الاستضافة وأحييكم من المنصة ودن بين مايرك دقمد الله سعنود أيها مناسبة داسي سواف ميري وحن كلهم هنقا يا قد دقيقة من قابضا يا حفلة سوق من قابي يا قد دومي يوي هاي برس فورستاسا يا نوحا لي آدي أبداد أما سنتين صحافة لما أنتين كي أوش سوق بتوردن يو مرحل شامعتنا وحن لي آدي أبداد oo maasantiin dhamaantii waxa idin jeedinayaa inaan horumar gaarno waxaan shahaadooyin la gudoonsiiyay ardaydii ka soo ka qalinjabisay kulaydaha kala duwan ee jaamacadda Mowlid Cali Star TV Laascaanood